అన్నకు నఫద్ ఎకరఖానున్నా నఫక తంబానున్నా నఫక ఎలింబానున్నా కొరహ్ కులైలియ గబౌ కొలై దుక్సదారి చిరిన్ కైదన్ హువదాన్ లహైన్ కరఖేన్ని సోమాలో వర్మా వహు కబతాన్ నఫదన్ కుంబినైస్ మునాసబదాన్ ఓయద్ హుస్క మాలత నఫద అదున్క ఓ కు అసే 3 డిసెంబర్ రాంత ఓ కలే అయా వహా కసో గైబ్ గల దమాన్ గైబహా కల దువన్ ఏ ఉర్హద నఫద 3 డిసెంబర్ వ మాలంత ఆలమిగ ఏ లో అకోసే ఇన ఏ లే హిందత్ క నఫద వహన గరమద మిద ఓ అసే స మాలంతాస ఇన్ లగు బరారుగు అరంతాస్ ఓ లసి తాగరద ఏ లే హిన్ దత్ క లహాత్ క కదన్ తాలన్ సిద ఏ షక్త అద్ ఆఫ్మాత్ క అదున్ క డబ్ల్యూ హెచ్ ఓ బగల్ క షైన్ తమ దత్ క అదున్ క వహ ఏ లే నోలి హిన్ బాయా హగార్ కల అమల్ లహాత్ క ఆన్ దమై సర్నై arinta ayaa ka dhigan in dadka badan hal bilyan oo qof ay qabaan nooc naafada kamid ah guud ahaan adduunka 450 milyan oo dadkaasi kamid ah waxaa la sheegay in ay qabaan xanuunka dhimirka sida warbixinta lagu sheegay 69 milyan oo qof ayaa sanad kasta waxaa ku dhaca xanuunka dhasha joog ama dhaawac ka gaara maskaxda kaas oo qofka qalqal galiya san WHO ay ka qaaday 130 dal ayaa lagu sheegay in ay kordheen dadka xanuunada qalqalka maskaxda qaba sanadkan 2020 ugu horreen madasha waxaa hadal ka soo jeeday qaar kamid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxaana sheegay in madaxweyne maxamed abdullah farmaajo oo sayay sharciga naafada qaranka soomaaliya ayna dhamaan meel mariyeen labada gole ee dowladda hadii anaga TV-yada warbaahinada barayna bulshada ku soo qorno wax waliba inoo la qaban karaan aaminsanahay wata anaa ku dhiirigelinayo waxaan kale oo aad u bogaadinayaa qof waliba annaga will get a belief great disability is not inability that you can do wherever you we are in Somalia we have improved but sometimes we don't improve farmaajo waxaan ka cosanayna dhawriyasha inuu caawiyo aanan keenno waxbarasho free ah waxaa jiray naafadii hore xilligii dawladda dhexe ay jirtay naafadii jirtay waxay ahaayeen naafo la tababaro training loo sameeyay inta badan wax jaamiciyaala iyo wax barasho aqoon weyn lahaa ma jirin laakiin moralka ay ka dhisnaayeen waxay noogaga fiicnaayeen moralka ay ka dhisnaayeen anagana waxaan uga fiicanahay xagga waxbarashada adduunka hadda caalamiga oo aan la qabsanayn uga fiicanahay waxaa la bari jiray xirfado waxbarasho oo waxaa la bari jiray teebab sida hadda maaragtay internetka hadda social media-han iyo waxaan lama aqoonin xilliyadii hore waxaa dadka la bari jiray naafada xirfado ay ku shaqeystaan sida dhartolida kabatolida teebka waxyaabahaas la bari jiray iskaashitooyina laga dhigi jiray way shaqeysan jireen heesay qaadi jireen heesahoodii haddaan wax ka xusuusto waxaa ka mid ah inay dhihi jireen waxaanu nahay dad naafa farsamadii lasoo baray fulinaayo hawsho isku filnaasho gaarayo farahaanu maalnaa ay dhihi jireen riwaayad ayaa samaynay hadda kor naafad ayaa riwaayad samaysay riwaayaddaas waxaa aktaradka ahaan jirtay gabar sahra goobe la yidhaahdo ayaa aktaradka ahaan jirtay waxaan la dhihi jiray ugbaad ugbaad aan la dhihi jiray marka dadka bini aadamka oo cagahooda qabo waxay qabtaan annagana waa qaban karnaa ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warmartiyad uu saxaafaddu u akhriyay cabdullaahi xasan xuseen guddoomiyaha tubta naafada soomaaliya maxamed iskale ilaahay inuu fidiyey inaanu qabanno xafladda maalinta naafada adduunka ay kusoo qayb galeen ku dhawaad 60 qofood oo qaybaha kala duwan ee naafada waxaanu dood dheer iyo falanqeyn iyo mashaaradeen ka bacdi dadka naafada ay soo saareen 5 qodob ay u arkeen in ay baaq ugu diraan bulshada Soomaaliyeed beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed si ay baaqaas naafada ugu gudbiyaan waxyaabaha ay dadka naafada tabanayaan iyo waxyaabaha ay ka maadcelinayaan bulshada naafada Soomaaliyeed kadib ayaa la leh dood dheer waxaa isla garteen in dowladda federaalka Soomaaliyeed heedaha caalamiga ururada bulshada rayidka ay ugu baaqayaan in dadka naafada laga qaybgeliyo adeegyada bulsho ee dalka Soomaaliya ka jira kuwaasoo ah kuwo aana loo dhammayn waxbarashada caafimaadka horumarka shaqaalaynta fursada shaqaalaynta iyo wax walba ay u baahan yihiin dadka inay mar walba ka xayiran yihiin qodobka labaad dadka naafada waxay ugu baaqayaan beesha caalamka in ay dardargeliso
hirgelinta axdiga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada kaas ay Soomaaliya ku biirtay sanadka 2019 kaas oo ay noqotay Soomaaliya waddanka 178-aad ee xubin ka noqda axdigaas caalamiga kaas oo dhowraya guud ahaan iyo gaar ahaan xuquuqad ay leeyihiin dadka naafada adduunka ku nool iyo gaar ahaan waddamada saxiixay sida Soomaaliya qodobka saddexaad dadka naafada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka in ay dardargeliso sharciga naafada hay'ad sharciga lagu dhisay hay'adda naafada kaas uu madaxweynaha ansixiyey December bishan oo kale 2018 sharcigaas oo ku dhawaan 3 sano waxa yiran sababa aan sharci ahayn waxa uu soo maray baarlamaanka 2 qaybood waxa uu soo maray golaha wasiirada waxa uu soo maray saxiixa madaxweynaha waxa kaliya oo u dhiman waxay tahay in la fuliyo qodobada sharciga oo qorayay in dhismaha guddiga sare ee hay'adda naafada lagu dhiso qaab wada tashi dadka naafada lala tashanayo iyadoo loo xulayo dad aqoon waayo aragnimo khibrad ku habboon leh ay ku hogaamin karaan 3 milyan oo qofood oo naafa oo ay haysato dhibaato kala duwan iyadoo loo baahan yahay shakhsiyaad ku habboon ee dadka naafada ku hirtaan si ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin qodobka afraad dadka naafada waxay soo jeedinayaan guddiyada kala duwan ee la dhisay ee dowladda federaalka dhistay ee doorashooyinka qaybiyeysa kala duwan inay noqdaan kuwo loo dhan yahay sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada inay noqdaan guddiyo dadka qaybiyeysa kala duwan ay ka mid yihiin qodobka ugu dambeeya oo shanaad waxay tahay dadka naafada waxay codsanayaan in dowladda iyo hay'adaha ay taageeraan hay'adaha iyo iskuulaadka iyo goobaha waxbarasho ay leeyihiin dadka naafada kuwaas oo ay aasaaseen ashkaas naafa ah una adeegaya dadka naafada iyaga oo ku maareeya dhaqaale ee dadka naafada qaybahooda kala duwan kuwa aragala kuwa maqalkala iyo kuwa naafada jirka ah iyaga iska aruuriyeen ay ku maareeyaan iskuulaadkaas iyo xarumahaas bixiya adeegyada ay u baahan yihiin dadka naafada wabillahi tawfiiq sanadkan waxaa halku dhig looga dhigo xuskaan naafadnimada dhammaanteed ma aha wax muuqda muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho